shacabku waa inay ogaadaan dagaal baan ku jirnaa. Kuwaas qayb ka mida propagandistayaasha ee ayaga waxooda u faafiyay waxay ka mid yihiin dagaalka kuwa ayaga la safanay ka mid yihiin. Marka meesha xoriyadba ma taallaba xoriyad iyo saxaafad iyo sheekadaas ee maanagaaba isla dhowaabaad la jirtaaye waxoogii waad barobagandhaynaysaaye waxoodii baad u akhrinaysaaye maantay qabsadeen heblay dileen xaggay ka tuureen way jebiyeen way soo socdaan waxaasaa la akhrinayaa. Haddana waxaa la rabaa in la yidhaahdo saxaafadaan kusoo dalgabanayay oo saxafi baan ahay oo waxaan ahay xoriyadaan ka shaqeeyaay oo kan baan ka shaqeeyaay waxaas waxba kama jiraan. Waxaas Maraykanka ku sameeya waa kaas meelaha adduunka ugu xoriyadda badan, bal waxaas laga sameeyo. Cid ogol ma jirto, dowlad ogol lama jirto. Sidaa darteed dowladdu tallaabay ka qaaday wayna ka qaadi doontaa ciddii isku dayda. Waxaas waxaa kaloo tallaabo ka qaadaysaa kuwa xoolaha ku gargaara. Dadka nagiiba la baabiinayaa, buundooyinka nagiibaa la goynayaa, ceelasha iyadiibaa la gubayaa, caruurta nadiibaa la haysanayaa, dumarka nagiibaa la qarxinayaa. Haddana waxaa weeye xoolahan dhiibayaa, waan cabsaday oo jilib baa la iga yeedhay, waa sii socdaa. Ma soconayso, lama aqbali kara waxaas. Dadku ma yeeli karaan. Dadka Soomaaliyeed waa inay kuwaasaa idinkaga xun, waa inaad iska celisaan kuwaas. Wax la aqbali kara maaha. Dadkan kale dhexdhexaadinayay oo oday baan ahay oo nimankaa iyo dadkan isku wadaa oo anaa waxoogaaga la iigu dhiibaa u geeya, no, ma soconayso. Wax soconaysa ma laha. Qalin ku dhiig le, carab ku dhiig le, lacag ku dhiig le, socod ku dhiig le, cumaamad ku dhiig, waxaasoo dhan wax loo golaan kara maaha. Dalkan dagaal buu galay, dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan. Dagaal baa la galay, dagaalka dowladdu gashay oo ay iclaamisay dadkeennana lagu badbaadinayo, aana isku xoraynayno. Waajibkeennu waxaa waaye inaan kulligeen halkaas aadna la rabaa. Marka taas waxaan dhihi lahaa inaan si fiican u ogaano dagaal baan ku jirnaa. Weli dadkii waxaan ku karlaanahay war dagaal baad ku jirtaan. Dagaalka marka lagu jirana dalku dabeecaduu leeyahay, dabeecadihii aan qaadanno. Taasna intaasan dhihi lahaa. Xaggee dagaalka laga bilaabay? Istraatiijiga dagaalkan waxaa hogaamiyaa wasaaradda gaashaandhigga, waxaa hogaamiyaa xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA ayaa hogaamiyaa, ayagaa hormuudka, ayagaa safka hore ku jira, dagaalka ayagaa ku jira. Meesha laga bilaabayo iyo meeshuu ku dhammaanayo iyo xagga laga bilaabayo, kulligeen dadkeennu waxay rabaan in qof walba ku ishaaro ku dhaho waxaan bilaabaynaa, waxaa fiican in halkaa laga bilaabo. Kulligeen istraatiijistayaal baan nahay, kulligeen saraakiil baan nahay, kulligeen waxaa la rabaa arrimahaas. Mutakhasisiin baa leh, dad baa operations ugu jira, saraakiil baa jirta, waa lagu daba taagan yahay. Meeshuu ka bilaabanayo, sida loo bilaabanayo, ayadoo la waafajinayo awooddeenna, ayadoo la waafajinayo priorities-keenna, ayadoo la waafajinayo hab meeshay tahay hadda in la aado iyo meesha berri ay tahay. Wasaaradda gaashaandhigga iyo xoogga dalka Soomaaliyeed baan uga dambeynaynaa. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.